runtii markale waan ku faraxsanahay inaan kulanno. Soo jeedintiina iyo talooyinkiina waa wax ku ool, waxayna kasoo fulayaan khibrad iyo aqoon iyo ku salaysan tadbiiqa iyo practice-ka qofki inuu dadkani waa dadkii runtii technically dee wasaaradaha hagayay, waxa meesha yaalla si fiican ogaa, wixii ceeba jirta challengeska iyo wixii opportunities ee jiraba dadka si fiican ogaa waaye, aadka ogaa. Marka waxyaabaha aad ka hadlaysaani waa waxyaaba sax ah oo la taaban karo oo maalin walba idin hortaagay. Halkan dadka fadhiya runtii ahmiyadda ay leeyihiin cid waliba ay ogtahay. Ahmiyad gaara ay leeyihiin waa mashiinkii dowladnimada ay ku dhaqaaqaysay, waa lugahay ku socotay runtii, waa dhiiggii rasmiga ahaa ee dowladda, waa halkan madaxdii rasmiga ahayd ee dowladda halkan ay joogaan, halkan ay fadhiyaan maanta. Siyaabo badan baa loo cabiri karaa, laakiin sida ugu roone waxaa in la dhaho waa mashiinkii, haddii la damiyo ay dansan yihiinna waa iska dansanaan, ama waa wadnihii dowladda. Wadnahana dee nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay, hadduu wanaagsanaadana qofu waa wanaagsanaana, dee jirka kale waa wanaagsanaanaya, haddii uu cudur qabana jirka kale ma wanaagsanaanaya, ma xanuun buu qaadayaa. Marka agaasinku hadduu wasaaradda ka kharriban yahay, shaki wuxuusan ku jirin inay wasaaraddu kharribmayso, haddii uu fiican yahayna shaki wuxuusan ku jirin in wasaaraddu ay fiicnaanayso. Laakiin waa markuu dee agaasinku saad sheegteen uu protector yahay isaga, oo protected yahay oo la ilaalinayo, oo ay shuruuc iyo xeerar ilaalinayaan, oo uu shaqadiisa xaq uu si fiican u qabsan karo runtii. Marka innaga dee state building baan ku jirnaa, stagekaasaan maraynaa, marxaladaas aynu maraynaa, maalinba waxbaynu ku darsanaynaa. Goalkii weli accomplished ma ah, wuu dhiman yahay, ma dhadhowa, laakiin shaki wuxuusan ku jirin inaan meel fiican marayno. Intii ka soo shaqaysay ee soo gaarsiisay meeshaan waa ku mahadsan yihiin, ay agaasimiyaashu runtii ugu horreeyaan soo sabreeyey, iyagoo baabuur la-aana, iyagoo duruufo aad u adag ay jirto, iyagoo la isdilayo, ayagoo aad wax waliba u dhib badan yahay runtii, ku soo shaqeeyey oo usoo adkaystay, usoo dhabar adeegay, oo meeshaa soo gaarsiiyey, waad mahadsantihiin in la dhahaa ay mudan yihiin runtii. Marka waxaan leenahay waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Intii nagaga dhimatay iyagoo hawlaha ku jiraan, allah u naxariisto. Marka labaadna, in aan idin sheego in xilligan kala guurka wasaaradaha madaxda ka tihiin qof waliba iyo hay-adaha madaxa ka tihiin aad si caadi ah u wadaan. Marka dadka joogaya ee wasaaradaha madaxda ka ah ee permanentka waa dadkan. Marka waxaan rabnaa wasaaradihii inay wixii safsisa qaban jiray iyo shaqooyinkii socday inay sidoodii caadiga u socdaan, ayna istaagin ama laga gaabin. Shaqaalaha la kontaroolo, agaasimuhu xil isa saaro gaar ah xilligan kala guurka, hantida dowladda la ilaaliyo, wixii socday ee shaqaahana si fiican loo ilaaliyo ayaa la rabaa, si deganaansho ku jirto oo kalsooni ku jirto, oo uusan qofku uusan dee cabsi qabin. Balaayo cirka soo degaysa ma jirto, wax problem ma jiro. Dabcan hadduu wasiirkii uu dee isbedelo, idinka wasiir la bedelay oo wasiirka lagu soo bedelay idinma cusba. Xukuumadda cusub, mid ka mida dee mabaadideeda waaweyn waxa waaye Soomaali heshiis. Marka Soomaali heshiisa aad bay u macno badan tahay, waxayna ku salaysan tahay caqiido iyo rumayn la rumaysan yahay, madaxweynaha rumaysan yahay, iyadoo khibrad laga duulayo muddadii dheerada waddanka lasoo joogay, in aan waxba la qaban karin haddayna heshiis ahayn. Wax la qaban karo ma jirto, lama shaqayn karo,
wax la qaban karo haddii la qabtana aada buu u yaraanayaa haddayna heshiisahayn. Marka waynu iska lulanaynaa uun marka lama dhaqaaqaayo maanta oo dhan meeshu maan ku wareegeysanaynaa. Waxa marka heshiiska noqonaya maxaa waaye oo inta badan laga hadlayo Soomaalida oo Soomaalida siyaasiyiinta dadka Soomaaliyeed waa loo soo degi doonaa oo heshiis bulsho uu aad garanaysaan ama constitutionka ha ku yimaado ama maamul la daadejinayo ha ku yimaado, labadaba uu ku yimaadaa heshiiska bulsho. Dad meel fadhiya maaha, maamulka in la daadejiyo oo tuulooyinka iyo degmooyinka la geeyo oo ay dadku halkaas isku doortaan oo wax ku qaybsadaan oo isugu yimaadaan waa qayb ka mid ah dib u heshiisiinta ayay aasaaska tahay. De constitutionka oo arrimihii siyaasadda iyo wax walba ku dhihin yihiin isagana waa heshiis bulsho. Marka dowlad goboleedyaa jira, dowlad goboleedaas iyo dowladda dhexe madaxdoodu waa inay heshiis yihiin. Hadday heshiis noqon waayaan, dastuur ma dhaqaaqa, doorasho cod iyo qof ah lama gaaraayo, 4.5 lagama bixi karo, security-ga xabad lagama qaban karo. Waxa waaye waa lagama maarmaan in la heshiiyo oo la isku waafaqo waddankan directionkiisa meesha u dhaqaaqay in la isku waafaqsan yahay waa lagama maarmaan. Dowladdan waxaan rabnaa inay noqoto dowlad ama xukuumaddan waxaan rabnaa xukuumad aan mataahaad ku dhisnayn laakiin xaqaaq ku dhisnayn noqoto. Marka innaga ma kala tegi karno kulligan waa inaan marka isu bedello odayaal dhaqan oo dib u heshiisiinta iyo walaalowda oo ka shaqeeya. Marka waxaan u baahannahay markay siyaasadda joogto, markay maamulka joogto is different, laakiin markay siyaasadda joogto waxaan u baahannahay inaan walaalow ku wadna baash. Soomaalida dhaqankeeduna waa sidaa. Marka Soomaali heshiis waa principle muhiim ah. Dalkan haddaan amnigiisa laga shaqeyn inaan wax laga qaban karin, wax development inaan la samayn karin, self-delivery inaan la samayn karin, waxba lama qaban karo. Intaan sheegayna hadda state building inoogu socday oo dhan oo constitutionku number one ka yahay, waxba lagama qaban karo. Planning-ka waa joogaan iyo qolooyinkii maaragtay macadkii iyo kulli oo dhan, xataa dadka ma tirakoobi karaan. Marka dowladdeenu waa inay focus ka saarto nimankaas in lala diriro oo dagaal lala galo. Marka qof walba iyo hay-ad kasta meeshay ka leedahay waxaa la rabaa inay dagaal kaga jirto oo ka gasho oo ay ugu muhiimsan tahay inuu alert yahay qofku oo ogyahay horta inuu dagaal lagu jiro oo dalkii uu dagaal ku jiro oo asaguna uu madaxdii dagaalka ku jirtay uu ka mid yahay. Waa inaan ognahay. Marka waa inaan dagaalkaas gallo. Marka guud ahaan shacabkeenu dagaalka rabna inuu galo. Waxaan rabnaa in koono ka goone haddii Ilaahay yiraahdo insha allah in Soomaalidu ay iyadoo dantooda ka fikirayso inay shaqadaas qabsadaan oo waddankooda xoreeyaan. Oo haddaan taas dhicin, hadda waad ogtihiin abaaraa taagan, culays baa taagan, xoogaa yar oo la helay oo raashina qaab loo gaarsiiyo dadka xatal malaha. Jidadka waad ogtihiin nimankiina fadhiyaan. Diyaaradaha waxay noo yihiin xal ayay noo noqdeen. Wax kastama diyaarad baa xalin karta. Meelaha qaarkoodna airbase ma walaba, airspace ma leh oo waad ogtihiin oo diyaarada kuma wadeegi karaanba. Marka diyaarad xal ma noqon karto. Marka diyaarad waxay gaareen ilaa iyo waad ogtihiin imtixaanaadkii wixii ka jiray hadda. Waa nolol aada iyo aada u adag oo dad gob ah aysan ku jiri karin runta. Amniga xumadana keenaya wiilal yaryar oo meelahaas ku fadhiya oo aada u tabar daran ayaana waxaas abuuraya. Marka waxaan u baahannahay markan waxa kaloo dhan waa ka shaqeynaynaa dowladda, qeybaha kaloo dhan. Laakiin waxaan focus garayn doonaa haddii la yiraahdo oon resource keenna oo dhan aan rabnaa inaan isugu geyno wax badan oo ka mid ah sidii nimankaas laysu dhaafin lahaa oo dalka loo xorayn lahaa. Ka farxi dalkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada, oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee 3Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.